maraakiibta dagaalka dawladda Turkiga ayaa soo gaari doona xeebaha Soomaaliya. Waxay ilaalo ka qaban doonaan qayb ka mid ah badda dalka. Waxay la wareegi doonaan amniga guud ee xeebaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay Turkiga oo fulinaya heshiiskii ula galay dawladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa ka jira xilligan in dawladda Turkiga ay si toos ah ula safartay dawladda Soomaaliya, kana soo horjeedatay dawladda Itoobiya? Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale waxaa muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa nooca maraakiibta iyo sidoo kale muhiimadda gaarka ay Soomaaliya siinayaan. Halkani waa Eler News nagu soo bir daawad oo ka minoqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay share garay loo sii wadaagay saaxiibtada. Aragtidaana qaybta faallada nagu rab. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag. Dawladda Turkiga ayaa haatan qaadaysa dalabada ugu horeysa ee ku aadan dhaqangelinta heshiiska ee la gashay dawladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xukuumadda Ankara ay soo diraysaa maraakiib dagaal oo la filayo inay dhawaan soo gaaraan xeebaha Soomaaliya qaybo badan oo muhiim ah oo ka tirsan. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalka Turkiga ayaa ku waramay in xukuumadda Ankara ay qorsheynayso inay xeebaha Soomaaliya u dirto maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidanka badda Turkiga, kuwaas oo maalmaha soo socda soo gaari doona xeebaha Soomaaliya. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada badda Turkiga ay ilaalin doonaan markabka socda dalkooda oo ka shaqeynaya howlaha sahanka iyo baarista ama cilmi baarista tamarta, oo lagu wado in besha soo socota uu soo gaaro biyaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay ama wasiirka wasaaradda tamarta ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Bayraktar, ayaa dhankiisa toddobaadkii hore waxa uu sheegay in Turkiga uu ruqsad u haysto inuu shidaal ka soo saaro 3 goobood oo ku yaalla badda Soomaaliya, mid kastana ay tahay 5,000 oo kilomitir oo isku wareega. Waxa uu sidoo kale intaas ku daray in ciidamada badda Turkiga ay si taxadar leh u ilaalin doonaan markabka ka shaqeynaya cilmi baarista, maadaama uu ka hirgeli doono badweynta furan. Tani waa markii ugu horeysay oo markab cilmi baaris oo Turkiga uu ka howlgalo badda Soomaaliya, ayuu yiri ama hore u yiri wasiir Bayraktar. Sidaa ku cad heshiiska ay kala saxiixdeen dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya horraantii sanadkani, Ankara waxaa loo ogolaaday inay ilaaliso biyaha Soomaaliya, qataraha dibaddana ka ilaaliso, iyo sidoo kale inay siiso xuquuq ay ku sahminayso qudista ilaha tamarta ee aagga dhaqaalaha gaarka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horeysa oo markab cilmi baaris oo Turkiga ama uu ka howlgalo biyaha Soomaaliya. Waxaan arrintan ku soo aadaysaa xilliga halkeeda tahay xiisadda u dhaxaysa Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa, oo iyadna ka dhalatay heshiis badda uu Muuse Biixi Cabdilla galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Waxa uu ku soo aadayaa maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale kuwa sahminta shidaalka ee soo gaari doona Soomaaliya xilli maalintii lasoo dhaafay ama maalin koor oo guud ahaan dib u dhac ku yimid wadahadalladii u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ee la xiriira arrinta badda, isla markaana ay garwadinta ka ah dowladda Turkiga. Turkigu kadib markii uu ku fashilmay inuu si toos ah u heshiisiyo dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaa muuqata inuu si toos ah ula safanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana uu doonayo inuu dhaqangeliyo heshiiska uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kheyraad wadaaga iyo sidoo kale difaaca badda ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhawaan baarlamaanka dalkiisa waxa uu mariyay in 2 sano oo ku meel gaar ah ciidamada badda Turkiga loo diro Soomaaliya, balse heshiiskaasi weli dhaqangal ma noqon ama si buuxda looma dhaqangelin. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaase waxa ay soo warinayaan in dowladda Turkiga ay hadda diyaar garoobayso ama ay u diyaar garoobayso inay si toos ah ula wareegto amniga guud ee badda Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga hadlayay heshiiskaasina waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay soo saari doonto shidaalka iyo sidoo kale kheyraadka ceegaaga baddeena, beddelkeedna dowladda Soomaaliya ay ka ilaalin doonto ajnabiga, isagoo sidoo kale sheegay in dowladda Turkiga ay kaalin muuqata ka qaadan doonto dhismaha ciidanka badda ee Soomaaliya 10 sano ee soo aadan. Haddaba daawad aad ugu sii dabaartaa qaybta faallada aragtida aan ugu reeb. Muuqaalka la sii wadaagay saaxiibtada waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo. War degdeg ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taliya shub u wakiishay inuu dhadhaxaadiyo isaga iyo hoggaanka Koonfur Galbeed khilaafka adag ee ka dhex jirana markan cirka isku sii shareeraya. Maxay tahay fariinta uu sido taliya shub? Maxaase laga filan karaa kulanka goordhow ka furmi doona magaalada Baydhabo una dhexeeya madaxweyne Cabdicaysi Xasan Maxamed lafta garan ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed? Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaan ahaa Yuusuf Maxamed Axmed. Haddii aad igu cusubtiin, fadlan ku soo biira bejkayga oo ka mid noqda saaxiibada igu xiran si aad halkan uga heshaan warar warbixino muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu ku soo baahinno. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararka iyo warbixinada iyo muuqaallada aan had iyo jeer halkan ku soo baahi. Qaybta commentigana aragtidaada kaga soo dhiibo. Waxaa goordhow magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan
تلية شب لو قرن اوغي هاي وحاسة تلية شب وكيشي مدحوين حسن شيخ محمود كاس ودونيا انو دا حاديو إساقا ايو هجانكا كونفور قلبات وقلافكا ودحايا مربا مركا كاسي دنباسا عركا وسكوسي شريريو تلية شب وحا اي ارنتي ستي متكا قدال مركي قبي اهان بددال الذي اي دوش كرري حيسف إلا صومالي ونو وكيلتي رئيس الوزارة حمسة عبد البرري يو تلية هي ادنا وتسوقيد اي سردون كغران كالنسا وحنا تيجا ايسان كسو بحن كولو مذي كاقب صومي بيردبا اي وفدقي رئيس الوزارة اي تطبات كي هوري قاري مقالة داسي تلية ها عيدان كاسوليبتا صوماليات كولان ساعدة بضن قاعتا ايو شلي مدحتو يدا قران كاكولا يشي مدحوين حسن شيخ محمود او قدن بان وحا الله يسكواف قرتين تلية شب او ارق اهان او نقضو اسلامار كان او كي ارق ايو مدحتو يدا وحاسل لو ديباي فرين كو قطن تا ان ماشا لغا سارو قلاف كا او دحي فيلا صوماليا يكون فرق البيت او هير كي او حما تن اي ديب او دورشاد مدحوين حسن شيخ محمود او قاري سكسبة تليا عيدا كاسلوبتا صوماليات سعودال كان حبناها كو هلين يولي لما شاعن هسا هاتي وحا كولان كان فولكا فولكا او قرر وكفر مدونا حرونتا مدحتو يدا مقالة بيدابا يكون فرق البيت قيب كان وقن دونا حلبانا كتيسان لبدا قولي كواس او قلاف كان درتي سديب وقول لابتي ديگان دو دا وحاسا اي او بدين حبنا معارض او كل هرسي اذب او ديدي قرشاها كبحتان كقودها صوماليا ciidamada Ethiopia ee qaybta ka hawlgalka midowga Afrika ee ADMIS waxaase kulankan aan la ogeyn waxa uu ku soo ilaan karo iyadoo la aaminsan yahay in wax badan uu ka duban yahay ergadii kol hore raisul wasaaraha hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray magaaladan waxa la aaminsan yahay in taliya shub iyo lafta gareen isafgarad ay ka gaari doonaan xiisadan dibno ugu soo laaban doona magaalada Muqdisho iyadoo qorshuhu yahay in maalmo kadib caasimadda uu soo gaaro عبد العزيز حسن محمد لفت جران مدحوينها كونفور قلبت وهدي وكوكن عفرين تفيلا صومالي وليبتي تليها عيدا كاسوليبتا صومالية تليا شب مقالة بيدا بي حرنتكم الجار كو أهمام الكو كونفور قلبت وحا كسي يقول قولي يما المهن حبناها ديغانهان كسو جيدا هل كاسي أو سي أذك ودال إلسان قاب كفيلا صومالية كو جهيسو لنا هجان كونفور قلبت تن إيا مركي qayb ka mid ah gobolka Bokol uu ka qabsomay dibad bax lagu taageeray hawlgalka midowga Afrika ee ADMIS ee Ethiopia qaybta ka ah isla markaana laga biidiidsanaa qorshaha heshiiska dawladdu ay la gaartay dawladda Masar ee ciidamada lagu keenayo gudaha Soomaaliya cadaadis dhinacyo badan taabanaya ayaysa villa Soomaaliya saartay koonfur galbeed waxaase ugu dambeysay in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdul Cusmaan Aadan Cabdishaleey lagu hakiyay laba duulimaad oo u socday magaaladaas oo rakaab dad rayid ah ka qaadiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdul Cusmaan Aadan Cabdi iyada oo dadaal ay sameeyeen xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu guuleystay in si toos ah loo fasaxo rakaabka waxa si jirta oo xogtu ay sheegaysaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdul Cusmaan Aadan Cabdi loo diiday inay ka duulaan xubno kale oo mucaarad u badan oo deegaan ahaan ka soo jeeda koonfur galbeed kuwaas oo qorshu u ahaa in magaalada Baydhabo ay gaaraan xawraa ku soo kordha halkan isha ku ay beejkayga ayaad kala socon doontaan nabadgelyo Sayid Cali Macallin Daawud xilligan waxa lagu xukumay xukunkii ugu dambeeyay isla markaasina wuxuu sugayaa in la taaga tiirka isla markaasina la toogto saddex maxkamadood oo kala duwan oo ku yaala gobolka Banaadir ayaa mid waliba ku xukuntay xukun dila balse xilligan qoyska uu ka dhashay ilaa hadda wuxuu qabaan rajo ah in maxkamad kale loo celiyo haddaba maxay tahay maxkamada u dambeysay xilligan loo celinayo kiiska Sayid Cali Macallin Daawud samaxa ka soo bixi kara xogaha rasmiga ah arrintaas ku saabsan ayaan halka kugula wadaagi doonaa fadna haday tahay markii ugu horeysay aan soo booqatana soo raac sidoo kalena muuqaalka si share garee soo meel dheer u gaadho aan ku bilaabay Sayid Cali Macallin Daawud oo ku eedaysnaa inuu xaaskiisa gubay isla markaasina ay u geeriyootay ayaa muddooyinka ugu dambeeyayba maxkamadaha gobolka Banaadir ee kala duwan ay ku jireen kiiskiisa ayadoo darajada maxkamadda darajada koobaad ee gobolka Banaadir ay ku xukuntay xukun dila halka talabaad xukun dila taraafaankuna xukun dila xilligana uu la rajeynayaa in la sii mariyo maxkamad intaasi ka dambeeya qoyska Sayid Cali Macallin Daawud ayaa tan iyo hadda waxay aaminsan yihiin inaanu guud ahaanba kiiskaasi shaqo ku lahayn halka eedaysan uu guud ahaanba iska bari yeelay inuu dilay marwadiisa isla markaasina uu ku dilay isla markaasina uu geystay dilka dabka ay u geeriyootay balse qoyska marxumada ayaa ilaahay hadda ku andacoonaya in uu u geystay si kas iyo bareer dambigan isla markaasina uu geystay dilkeeda inkastoo isagu iska dafiray mar walba haddaba maxkamadaha ayaa guud ahaanba ku cadeeyay inuu eedaysan uu dambigan geystay isla markaasina mid waliba ay ku xukuntay xukun dila balse ilaahay hadda mu rajo dhigin oo rajo ka sii qaba adduunka inuu sii joogo
sidoo kale qoyska ay ka soo jeeday marxumaddii allah u naxariistay geeriyootay ayaa diiday guud ahaanba waanwaan iyo xal la isku dayay isla markaasina la doonayey in halkaasi lagu gaadho kala qaadashada diyada iyo sidoo kale in reerka marxumaddu ka geeriyootay la siiyo diyo guud ahaanba balse way iska diideen aabe cabdicasiis ayaa sheegay inaanu inantiisa ugu aaraynin ama aanu ka quusanaynin ilaa iyo sayid cali macalin daawud la soo taago tiirka isla markaasina la toogto waddo kastoo loo maray islamarkaasina loo diray oda dhaqameed iyo wax la midaba guud ahaanba wuu diiday aabaha dhalay luul cabdicasiis allah u naxariistay waxaanu sheegay falka foosha xun ee ugu geystay wiilkani inantiisa in looga aaro oo keliya islamarkaasina ku qancaya in tiirka la taago lana toogto haddaba kiiska ayaa muddooyinka ugu dambeeyey kusoo laalaabanaya maxkamadaha kala duwan ee gobolka banaadir sidoo kale kiiskuunu sii adkaada waxaa qayb ka qaadatay baa la odhan karaa hay-adda xuquuqda insaanka u doodo oo markii ugu horreysay kiiska soo farageliyey islamarkaasna sheegay in maxkamad la soo taago xilliga hay-addu ay soo farageliyeen sayid cali macalin daawuud wuxuu ugu maqnaa qaab baxsi ah gobollada dhexe ee soomaaliya halkaasi ay kasoo qabatay hay-adda nabadsugudaya sirdoonka qaranka dowladda federaalka soomaaliya ee nisa islamarkaasina ay kasoo dejisay magaalada muqdisho tan iyo xilligaa wuxuu ku sugnaa mid ka mid a xabsiyada magaalada muqdisho waxaana ku socday maxkamado kala duwan haddaba maxay tahay maxkamadda xilligan u harsan ee qoyska sayid cali ee rajaynaya warar rasmi aanu helayna ayaa sheegaya in sayid cali macalin daawuud qoyskiisu balse saddexda maxkamadooda kala duwan kiiska isku soo raaceen ayaa waxay tahay in sayid cali macalin daawuud 99% xukunkiisu noqon doono dil maadaama 99% kaleba ay soo qaateen xukunka dilka halka midka harayna la odhan karo waxay ku raaci kartaa saddexda maxkamadooda kale wixii xoogaa soo kordhan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaaladii kuwan xiga fadlan halkan isha ku hay